مناسبه دانو حلك مدحوينها الجمهورية الفدرالية الصومالية اللي بكون لحية طبعا وسجوس شرحي مدحوينها مامور كون فرقل بين الصومالية مدن الشريف حسن شيقا دانا جا وحي كده عدي مقالة بيدبا حرون تقوب القباي وحانا كسو قيب قلي قيبها كالدوان برشادة بيدبا ايكا كوبان تهي سياسيين عان كاه ديگان ندو كون فرقل بين الصومالية او حلال كاه يدو لد دحية تن كون فرقل بيت مسؤولين تا مناسبة دا سوقو تيميت او كاه الدي هال كاسي دمانتو دو حي سودوين مشرحني ماذا شريف حسن شيقا iyagoo ku tilmaamay inay tahay isbeddel muddo shacab qaran koonfur galbeed ay ku taamayeen si iyagana ay wax uga qaybsadaan hoggaanka sare ee dawladda Soomaaliya mas'uuliyiinta halkaasii khudbadaha ka jeedisay waxaa ka mid ahaa wasiirka maaliyadda dawladda federaalka Soomaaliya maxamed aadan ibraahim fargeeti iyo mas'uuliyiin kale oo xilka haya dawladda dhexe ee tan koonfur galbeed qaabka hadda Soomaaliyaay hadda koonfur galbeed aan proposalayti musharax madaxweyne waa global standard waa marka ma ah madaxweynaha musharaxi Nairobi ama meelo marka wadanka ku baxsan musharaxi marka in wada tashi la soo biir shacab koonfur galbeed ha propose galeen madaxweynaha hunta ay ku jimaase wacyiga iyo balaay qasay qasay siyaasadeed ee koonfur galbeed dadkii ee ku jimaas taas meel raay hanba leeyahay koonfur galbeed ka soo roga xildhibaan kala dooran rabo waxaa ka codsanayaa odayaasha dhaqanka inuu noqdo xildhibaan kasban karo xildhibaanka joogo galmudug iyo puntland xildhibaanka keeni karo kan hirshabeelle joogo kan jublaada joogo laakiin xildhibaan isaga keligiisa jaar qaadanayo oo shaqsi kugu soo kordhin karin haddii dhacdo dhibaatoas mas-uuliyadeeda waxaa saaraynaa odayaasha odayaal waxaa noo soo doortaan si oynu ku noqdo madaxweynihii waddanka xildhibaanadu waa arag ah loobi fiican samayn kara muddo ku soo jiray baarlamaanka wax dhirindhirin kara dadka isu keeni kara madaxweynaha naftiisa ma fadhiyaro kolleyba tan iyo puntland iyo jublandi seyftiisa waa daadsan tahay mayba erakorne madaxweynaha دولة دولات تقامر القربات أهنا مشاعة وتعامل دولة الفدرالية الصومالية من سكوي إنشنين سبيلون أسفاني ما يكون كوي تي ربيتان في شعبك ما يكون كوي تي ربيتان كأمتك ما يكون كوي تي ودتشي نادم بنارم الله ودقال تبقية أسلسل مجرين ما تميسين شيخنا سيد الشرع أدوى فقصنا يتيني مسايد ونو سهسرني يا أرني مدح وينة ما يبقى عصدان يعني على الحكام كلام تفتنطو madaxweyne Shariif Xasan Sheeq aadan oo dhankiisa halkaasii ka hadlay ayaa sheegay inuu diyaar u yahay in loolanka adag ee lagu jiro jagada ugu sareysa dalka ah madaxweynaha dalka inuu diyaar u yahay maantana wixii ka bilowday uu yahay musharax u taagan xilkaasi أقرص تاعت إسلام مال دم مال يعتدى الدم إلهي نوري بطوغي بسنسير وين البلنقابي إن أمد الصوم عليه فتن ركان كسنقر أنا سيك أيوة يدوم برفتر بإذن الله الكريم سعادة عرف الصوم عليه أنا ويكواتي إن جنتو ليسي البلنقابي runti dhibaatooyinka dareenadeeda waa misloobiyu dhibaatooyinka soomaaliya mar ilaahay inay waahidahay iltibar maoka reebo soomaaliya wali bilatay dawlado africa anka xoog badan anka milab badan anka sharaf badan runtii iyo leegebda zamankaas deesiyey haddana marka dambe dagaalo sokeeye dhii meelaha kuna roogna yowlibii walahadnaga idarro musharaxnimada madaxweyne Shariif Xasan Sheeq aadan ayaa waxay ku soo aadisaa xilli muddo 2 sano uu hayay xilka madaxweynaha maamulka koonfur galbeed iyadoo isbeddello badan uu la yimid tan iyo inta xilkaasi loo magacaabay Shariif Xasan Sheeq aadan ayaa musharaxnimadiisa iclaamiyay isagoo aan magacaabin madaxweyne ku xigeenka maamulka koonfur galbeed walow maamulka 17-ka bishan aynu ku jirno la filayo inuu 2 sano jirsado maxamed abdacasiis salaad tv ga iradiya sbc
بيدبو.